كلنكان وها مد سيهر سرا أهلو سواغا سيمي إسلامر كان يسوغو يمادين وحقرد كا أقون يهندا هوين كا يودالين يرادا بيش رير فقشيني أيا ماان تلغو غبتي مغالا دا مقدشو وحنا لغو تاقير يقو آنا دي كسو بحي شركة آيا كتاشيغا بيلاها فقشيني إيا دول بحانتي إشالي لغو سوغا بقبيي مغالا دا لاس عانود إيا قبل كسول odayaasha iyo waxgaradka kulanka ka soo qayb galay ayaa sheegay inay si buuxda u taageerayaan go'aannada shirkaasi ka soo baxay iyo shirka dambe ee la eeclaamiyay halkan galab toorta al arin ba ka furan arinta ka furay waxa weeye taageerida go'aannadii ka soo baxay shirweynihii la saanood ka dhacay kulli warbixinta la idii akhri doona waxaan filayaa go'aankaas sidii odayaashi ugu horeeyeen ay halka ka sheegeen waxa beeshan si buuxda oo mug leh ay u taageereysa go'aankii ka soo baxay beelaha dulbaantay fugishni ee ka dhacay magaalada Lascano dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee odayaasha dhalinyarada haweenka isugu jira maanta halkaan isugu yimid una yimid hal ujeeddo oo aad u weyn ujeeddadaas oo ah ayidada shirki ka soo baxay magaalada Lascano go'aamadii ka soo baxay oo ay noo go'aamiyeen odayaasha waaweyn ee ugu horeeyo inuu gaaminayo Grand Jama waxaan leenahay go'aanka meeshaas ka soo baxay waa soo dhaweynaynaa waa ku howlgalaynaa waana ku faraxsannahay waxaan kaloo aada u soo dhaweynaa suldaankeena suldaan mustafe qoraalkii uu soo qoray ee sharafta lahaa ee meelo badan taabanayay dad badanna wax u iftiimiyey tusinayay deegaankaas inay degan yihiin dad ku abtirsada ayaga laakiin ay ahayn in la inkiro oo meelo kale loo hanqaltaago waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto dadkii dhintay dadka dhaawacmay ha u rajeynaynaa ilaahay inuu caafimaad degdeg siiyo dowladaha mas-uuliyadooda qaadayna waxaan ka codsanaynaa dadkaas in lala tacaalo oo gacan loo fidiyo waxaa sool waa xarunta ama hoygii ee gobolnimada ka bilaabatay waxaan taageereynaa go'aamadii ka soo baxay gobolka Sool waxaan taageereynaa gudigii 33ka ahaa ee la doortay waxaan taageereynaa ay ka tashiga gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka deegaanka ay wada deegan ee beesha Harfaqishin iyo Dulbaanta kuwaas oo dhaalasho iyo dhaqan iyo dhalyo saddexdaba wadaaga waxaan taageereynaa inay ayahooda ka tashadaan waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii dhimatay ee walaalaha ayaa ahayd ee nala dhalatay si kastoo u kala horeeyeen oo badidoodu ku dhintay gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascano waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta nool inta dhaawaca ee dhibku gaaray waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo kulankan halkan isugu nimid iyo shirkan sidii rag iga horeeyay iyo Dr. Saxaliima ay sheegeen wuxuu ku saabsan yahay taageerada baaqi ka soo baxay 13 xubnood arintii ka dhacday Lascano kulli baaqa la akhrin doona marka ugu horeysa horta waxaan ka tacsideynayaa intii dhimatay Allah u naxariis Ilaahay naxariisna ka waraabiyo intii dhaawacantayna Ilaahay ha shaafiyo waxay ahayd dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato dhacday oo laga hortagi karay inkastoo qadarka Ilaahay aan cidna celin karin laakiin waxa muuqata haddii dib loo eego wax laga hortagi karay bay ahayd in dhibaato intaa leeg ay dhacdo laakiin ma dhicin waxa Ilaahay mahadiisa dadkii wax garadka ahaa ee deegaanka u dhashay ee dhulbahantay iyo fiqshini in muxuu ahaa isaga yimaadeen gudina samaysteen 33 xubnooda arrintaasi ayahooda uga tashadaan waxaan taageereynaa shirkii gudiga ee Lascano lagu qabtay ee aya ka tashiga gobolada Sool Sanaag iyo Cayn
وأنا سو دوينينا وحنا عيدينينا وحي دباتة جيستي أيام يضن عيدينينا وعن بارينينا إن شاء الله تعالى وحنا لين هاي هاللوم مضح بنا يضدك أيسا يتلديسا وحنا قطع سيينينا ضدك يقول لنتي أهل كها أيام قطع سيينينا وحنا سو دوينينا شركة سلطان كوكو باقي sidayaashii hore sheegay in ee goosha nabada ee laga tashanayo aayaha goolada sool sanaag iyo cayn gabagabada waxa goobta laga aqriyay warmurtiyeed ay si wada jir ah u soo saareen dhinacyada ka soo qayb galay shirka beesha fiqishni ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho 9ka bisha koobaad 2023 waxa shir isugu yimid wax garadka aqoonyahanka siyaasiyiinta dhalinyarada iyo haweenka beesha reer fiqishni ee magaalada Muqdisho waxa ayna ka soo saareen shirkaas warmurtiyeedkan beesha reer fiqishni waxa ay halkan uga tacsiyeenaysaa dhamaan bulshada gobolada SSC dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay magaalada Laascaanood ee ay geysteen ciidamada Somaliland beesha reer fiqishni waxa ay cadeynaysaa in xukuumadda Somaliland ka gaabisay amniga magaalada Laascaanood kadib markii muddo 15 sano ah ay ka dhacayeen dilal qorsheysan oo loo geysanayay haldoorka bulshada fiqishni iyo dhulbahante uguna horeeyay Hussein Haaji Dalqaf Hussein Afweyne uguna dambeeyay عبد الفتاح عبد الله سنقب حضراوي باشا رير فقشني وحا اي تاغيريسا قوامذي كسو بحي شركي قدقي سدح اي صدن كحبنود اها بيلاها فقشني اي دولبهانتي تاريخ ذو مركا اي اهيد لحدي إلا سيديد دي بشي كوبات labada kun iyo labatan iyo saddexda beesha reer fiqishni waxa ay taageereysaa gudiga 33 ah ee beelaha fiqishni iyo dhulbahante beesha reer fiqishni waxa ay markale taageereysaa in bulshada deegaanada SSC ka tashadaan ayahooda beesha reer fiqishni waxa ay adkeynaysaa baaqi aha in isimada iyo wax garadka beelaha fiqishni iyo dhulbahante ay isugu yimaadaan shir weyne ayo katashi ah kaasoo horay ugu baaqay suldaanka beesha reer fiqishni suldaan Mustafa Maxamuud Awseed beesha reer fiqishni waxay si buuxda ugu mahadcelinaysaa garaad jaamac garaad Ismaaciil oo had iyo jeer ka shaqeeya nabadaynta iyo horumarka deegaanka.